بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا الله سوما ليد ميلاد شوكتان بإله سبحانه وتعالى يدكو أما يلو عدي لبنبك الله كقادو عدي دلا الله وفيه انت بحر الله ديقو انت بكت الله بوكسيو انت لمتى الله نحرستو واردين تين الله نحرستو أنغان الله نوغدبا نحرستو dalka dadka diinta iyo dawladnimadaba ilaahay subxaanahu wa ta'ala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad madaxweyne xasan sheekh iyo khudbadiisi. Qodobka labaad muuse biixi oo muddadii kororsaday. Qodobka saddexaadna waxaan ka hadlayaa arrimaha gedo. Kow madaxweyne xasan sheekh warkiisu wuxuu ahaa war aad u fiican laakiin ficil u baahan meel hoo وباهن هذا الوحمتره ومهماه سوماليات وحكى له مهماه سوماليات هذا الهان ما بحشو فعل بل لو باهن يهي فعل ك لو باهن يهي قيب كم ده مدحوينه خطبة دكو شيء عالم ك مركي مدحوين خطبيه وركي سوال القراء قيب تأو كهر ليه قلا ده قابل سن ذكرته مدحويني أهين تاكو سوسارة شرع بين نقطة ولا رقم جريه waxaa ka mid ahaa hadalka aadka muhiimka u ah la dagaalanka argagixisada in lagala dagaalamo dhaqaalaha iyo in lagala dagaalamo moralka labada qaybood qolana wuxuu yidhi qofkii lacag siiya waa dembiile dhinaca kalena wuxuu yidhi qofkii iyaga u xukuntaga oo moralkooda kor u qaado dowladnimo inay ismoodaan inay dowlad yihiin ismoodaan u muujiya isaguna waa dembiile laygumana imaan karo dowladdana looguma imaan karo qofkii lagu soo qabta arrimahaas waa dembiile waana la xiraya waxaa la rabaa lamaha amnigu labada qodobba inay hawlgeliyaan qodobka lacagta si loo dhaqangeliyo waa inay lamaha amnigu ay dhex galaan shirkadaha lacagaha lagu diro shirkaduhu way yaqaaniin shaqsi kasta oo al-shabaaba oo telefoon leh iyo meesha uu joogo way yaqaaniin maxaa yar g b s bay leeyihiin way garan karaan meesha uu taagan yahay markaa dowladda waa inay la shaqeeyaan maadaama hadda dagaal lagu jiro guud oo shacabkii oo dhan dagaal ku jiro shirkaduhu waa inay dagaalka galaan waa ku celcelinaya arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan cunaqabatayn al-shabaab in la saaro oo dhaqaalaha laga jaro waa in ay shirkaduhu bilaabaan waa in lacagaha ku jira telefoonada madaxweynuhu waa inuu gacanta ku dhigaa dagaalka waa in lagu galaa lacag aada u badan oo milyanis ah ayaa ku jirta akoonadooda oo telefoona ugu jirta iyo akoonada ay ku leeyihin bangiyada waa in lacagtaas dowladdu gacanta ku dhigtaa hay-adaha amniguna ay gacanta ku dhigaan ciddii qodob saddexaadna uu ka tegay madaxweynuhu brobagandada iyo communicationka waa in laga jaraa meelaha ay joogaan xataa dadku ha ku dhibaatooda hadduu doono maadaama dagaal lagu jiro marxalad dagaalna ay tahay telefoonada eriyada ay iyagu degan yihiin waa in laga jaraa waa in haddii la taarget garayn karo iyaga keliya la taarget garayn karana la taarget garay oo shacabka laga daayaa haddii aan la kala garan karinna meelaha ay joogaan oo dhan waa in laga jaraa telefoonada iyo internetka waa inay hawada ka baxaan oo aan la dacaayadooda iyo barbagandadooda waa inaan shacabku maqal waa inaan warkoodu isgaarin iyaga waa inaysan isu gurman karin waxaan ogaaday ciidamadoodii oo dhammi inay joogaan hir shabeelle iyo galmudug ciidan kaleba aysan lahayn waxaa la sheegayo tirada badan oo dhowrka kun ah inay been tahay oo meeshaba aan ciidan jirin xoogaa yaroo sidii bahalhiglah qisada bahalhigla iyo bakaylaan idiin sheegayaa soomaalida waxaa ka yaabtaa bakayluhuna xabad xabad buu meel ugu jiraa iyo labolabo hadduu ugu bato bahaliglana koox koox bay u socotaa marka waxay yidhaahdeen hadda kahor baa waxaa diriray bahaliglo iyo bakayle waa laysu ciidan urursaday shirar baa la galay bakaylo shiraya yaa bahaliglo waxay yidhaahdeen bakayle ina ka badana iskamana dhicin karnee maxaa tala ah waxay yidhaahdeen aan bajinno see loo bajiyaa istraatiijiyad dagaal bay ahayd waxay sameeyeen koox baa u timi waa ag mareen xaggay kasoo wareegeen isla iyagii baa kusoo noqday waxay yidhaahdeen ciidan bahalig la ahi maydan dhaafay waana dhaafeen haddana waa soo laabteen ciidan bahalig la maydan dhaafay waana dhaafeen ilaa habeenkii bay isdaba socdeen markaasaa bakaylihii inta wadnihii cadaaday waxay yidhahdeen balaayo balaayo meeshaan waxaan iska dhicin karno ciidankaani maahe maanta wixii ka dambeeya bakaylow nin iyo bur marka waxay rabaan inay ku dhufo ka dhaqaaq xagga kaga dhuftaan wixii ka baxsadaa ay cararaan oo haddana beledweyne ku dhuftaan dhuusamareeb ka dagaalamaan
البور كدقالمان مقرنسا جوهر كدقالمان لنا عبال عدي مادان حق حق وحالي قبل كدقو دن إيو إنتا بادن كوفر قلبيت واعد لا ميلا ميلا دفا بي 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 كوچرين وچوغان دادكي چوغي چري إدمدي چوغي چري واكو حايا كدريري مركا وإن لغا چرا إسو قرمشادا إنترنت كودو حقو أو هلا واي عد كودا إيا مغل كودا إيا ور كودا إنتا بهلا واي وحن كلاو قدر يا مدحوينها استراتيجية دلابات أو تاس ونقبتين تا إيو كويكتا وإن إيدن كالصومالية دقالك قلان إذا ماذا الصومالية سيء دقال قلان سراكيش أو سريس إذا ماذا وإن إيوه قاميان دقال لذا دادكا أو مهد سلايت كم ديهاي oo aan uga digayo saraakiisha sarsare khaasatan ee ragii dawladdi hore la shaqeyn jiray saraakiishi sarsare farhaan qaroole farba ku mudan mahad salaad waxa la wuxuu taabta mahad salaad farba ku mudan shaki ba ku jira markay ugu yaraato haduu san bakadan bay dilka farhaan qaroole dil qorsheysan buu ahaa meenada lagu qarxiyay meena lagu remote lagu qarxiyay bay ahay konvoygi uu la socday dad كده هتشرانا قرحي سببتا ايريا الشباب ما تشوفين بس روح هاي مشين لو قلت لك اللي فرحان قرولة مركي فرحان دينتينا ما هتصلاد واكبح او بس رو صدح مع البود مبلعت فدية ما انتي فرحان اللي دلينا واكرا غاب دقال كوه رأينا ما هو قامن ما هو قامن كرا دقالنا ما يغان مركا مدح وينا سراكيشي دقالك اسكالا هيد دقالك اودي مدح بنانينا كسي ادوغنا هو قامن yaana laydiin dhaxayn yaana laydiin dhaxayn ciidamada dagaalka soo bartay dagaalka hoggaamiyeen saraakiisha soomaaliyeed marka inta isu keentid istaraatiijiyad ay ku midaysan yihiin waa inay dhigtaan oo dagaalka ay coordinated u noqdaan hal mar la wada galaa ciidankeennu waa badan yahay maasha allah waana ku filan yahay al-shabaab dagaalkan haddaad ku fashilanta madaxweyne taariikhdaada madow unbaa baahraynaya dagaalkan haddaad ku guulaysatana تاريخ شرف ل أو سمعة بعد كت جيسة أنا أنت عمرك أوقع هذا أسأل لجسي كأنت عم تدي كلك دجال كقلت وطاحرة صف كهرة نقل قدر كي يروح يجاوب في هاي مصبيحي لا بس أنا كقدر صدق أو ديمقراطية دي اللي دين أخري يجري سياسي يا الصومالية وحكف كراتيب كيسة كرسي كيسة إيه أنيقة كما فكروا سياسي الصوماليات ومدى وهر جوجها وياي وحتر كودا اي هرمر كودا اي وحقبت كودا من ده كما فكروا اساق اي رير كيسي عيال كيسي مصبح عرور تيسي اساقي بعدد كي كدو بنايا حد انا واحد دروك صدين ولا بس انا كدر سمير كوا كلا هل هل سنة بلا هاي انا اساق اللبو با كدر صدي مركا ارين تاسينا وحي توسيسا وي دليل اتهاي انيسان كالدوانين سياسيين تو كل قدنا أي شغل تجيهن كل قدنا أي شغل تجيهن قدم كي يقول حقوق صدحات جدو مركز لما دحوين حسن الشيخ وحن وجد جيا جدو إن لفر فريو جدو وأهرين دلي كيدا أهرين آد حساس وأوي نوري طبعا صنو غير جدو إيو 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 ما دحوين هجيب الله وايس هيان جدو وحي لما تا جبل الله ذكره الصوماليات وحي كتر سنتها جبل كاس ليرا جبل الآن bay nidaam ahaan uga tirsan tahay meesha loo marayo ha noqoto maamulkaas ha noqoto kor inaad wax ka bedeshid oo nin dowladdaada la shaqeyn karto oo aad ismaqlaysaan aad kor geysato Jubbaland oo aad madax ka noqotaan saa uga noqotaan waa soo dhoweynaya aad iyo aad waxa soo yaraanaysa kala furfurnaanta iyo kala daadsanaanta ummadda Soomaaliyeed laakiin gobol gaar ah in la beegsado ujeedada iyo istaraatiijiyadda hadda socotaana ay tahay ciidamadii joogay gedo in la daadguray oo la kala diro qaarna al-shabaab iyo meelaha dagaalada lagu tuuro qaarna imaaraad ciidan looga dhigo istaraatiijiyad shaqeynaysa maaha waxaa la xiriiray oo jawaab ka waayay taliye xijaar ciidankii daraawiishta oo lagu kala qayb qaybiyey ciidamada SNA-da oo ilaa doolo ilaa bahr dheer inta u dhaxaysa isku kala yaacsan ayuu amar ku bixiyay sida la sheegay aan xaqiijiyay saraakiishuna ay xaqiijiyeen in la soo qaado ay xamar yimaadaan si tababar loo geliyo iyadoo leeyahay ciidamadaas loo abaabulayo imaaraadka ayay ka mid noqon doonaan ama al-shabaabka dagaaladaas la gelinaya la gelin doonaa
ujeedada ugu dambeysana ay tahay in ciidanka laga khafiifiyo culayskooda gedo. Waxaa dhacday ciidamadaas iyaga ah way shaqayn weyday inay yimaadaan oo lasoo qaado oo dee qof shanba meel bay jirtaa. Waxaa ku xigtay bishaan inaan mushaharkii usoo dhicin oo mushaharkii laga jartay. ciidamadii ay la joogeenna ay mushahar qaateen. Saraakiishu waxay ka xun yihiin ciidamadooda ka tirsan oo iyaga la shaqaynaya oo shaqadii kula jira, waardihii kula jira, inaysan mushahar qaadan, intoodii kalena mushahar qaateen. Arrinta aad bay u xun yihiin. Isku day la isku dayeena waa shaqayn weyday, xijaar waa diiday. Madaxweyne, dacaayadda suuqa idinku jirta fulax xantii ma mogaa la yiri, waad ogtahay imaaraadku dowlad Soomaaliyeed oo ciidan lama rabo. Hadal adiga horey lagaaga qorayna wuxuu ahaa Soomaali ciidan xoog badan uma baahna. Waxaa la aaminsan yahay oo dad badan ay aaminsan yihiin ciidamada in la burburin doono. Dad baa markiiba ku fasiray Farxaan dilkiisa waa ciidankii taargetka u ahaa Sahan Research oo la sheegay inay aysan ka fogeyn xukuumadda oo la taliyayaalka yihiin. Haram cad iyo gorgor iyo ciidamada ay tababareen Turkidu in la baabi'iyo Sahan Research baa saldhigooda weeye, taargetkooda. Waxaa kaloo taarget u ah Nisa in la baabi'iyo. Marka Nisa waxay ku baaba'day, Nisa mahad salaad oo Al-Shabaab ku eedaysan oo fayl ku leh Nisa ayaa madax looga dhigay, wuxuuna bilaabay inuu iyagii iyo kuwii magaraysaa madaxda ahaaba uu ka takhaluso, dad isaga ku fikir ahna uu keensado. Nisa shaki baa laga qabaa, waxay taabatana hadda waxaa la aaminsan inay waxba ay tahay. Hoteel Xayaad iyo wixii ka dambeeyey iyo shalay qarxi Farxaan ku dhintay iyo waxaasoo dhan iyo Basra mishinkeedii oo ciidamadu kasii baxeen, Al-Shabaab kuwa ka baxeen 100 xoogaa baa joogay baa la yiri. One day ka hor bay usii sheegayaan ka baxa 3 beri buu ku maqnaa. Markii Farxaan dhintayna waa kasoo baxay. Marka ciidamada burburintooda ayaa loola jeedaa baa dadku u fahmayaa. Madaxweyne arrintaa ka dhowrso, ha la gelin faraha. Waxyaabaha muhiimka u ah dowladnimadaada ayay ka mid tahay dadku inay ku qanacsan yihiin, especially ciidamadu inay ku qanacsan yihiin inaad dowladda iyo dowladnimada rabtid inay dhisanto, horumarto, oo meeshii aad ka qaada ay ka fiicnaato. Intaasaa muhiim ku ah ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah. Marka gado arrinteeda xalli, nimanka mushaharkooda ha la siiyo, hana laga daayo qaska iyo labka ha laga daayo. Ciidamo waa buuxaan, 30,000 ciidan ha jooga, 100 nin oo gada joogta looma baahna. Ilaa mushaharka laydinka jaraya daydana imaana waa gardaro, waa beegsasho qolo gaarana waa wax aan aad iyo aad uga xunnahay oo uga soo horjeedno aan fiicnayn sumcadda dowladnimadana. Runtii dhaawac way ku keenaysaa. Qadiyadaas marka iska qabo. Haddaad adigu ku jirtay oo la ogeydna ka noqo, haddaadan ku jirin oo la ogeyna iska qabo, oo ciddii wada hawsha gacanta kaga qabo. intaasaan maanta oranayaa. Kheyr badan baa idin rajaynayaa. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.